waxaan la ila taliyaan rabaa ina maxaa dhaha dhibkaygana dadka soomaalidi soo duceeya waan dhibanahay bay tiri. Gabadhaas waa gabadh Isaaq, hooy dadka Isaaqu meesha ku jira hadhow ha ka xanaaqina, barnaamijkan waa barnaamij loo soo dhiibtay, ma fahmaysaan? Waxa weeye anaga waa ina jecelna walaaladii baa tihiin, laakiin waxaa nagu samaysan hadda cunsurnimo, dadkuna ma wada sinno, farahiina sayna u sinnayn ayna dadka u sinnayn, ma fahmaysaan? Waxa weeye laba ay hooyo wada dhashay amba aabooda dhalaan sinnayn, marka haddii afkaygu uu magaca ku soo dhaco Isaaq ha ka xumaanina. Aad baan ini salaamaya. Waxa weeye gabadhaas waa gabadh reer Hargeysa ah. Gabadhaas waxa ay samaysay nin waxayse jeclaadeen Gabooye ah, nin Gabooye ah bay se jeclaadeen. Ninkii Gabooyaha markay se jeclaadeen waalidkii dhalaa gabadhii laga doontay waa loo diiday wiilkii, mar labaad baa laga doonay waa loo diiday, waxaa limidgaan kuma geeyo, ma fahmaysaan? Qof muslim kula oo kula diina oo kula dhaqana oo kula Soomaaliya oo kula weliba Soomaalilandar kula sheeganayo gurigaaga kula degan ayay u diiday, waalidkii dhalay u diideen, diintiina waa siisa, waa loo mihriyey. Gabadha uur bay yeelatay, maadaama gabadha uur yeelatay faamilkii baa markaa maqlay, aabihii dhalay maadaama maqlay gabadhii inay uur yeelatay, wuxuu sameeyey gabadhiisa buu qabtay iyo walaalkii gacmaha, iyo waxaa lagaga xidhay silsilad iyo xadhig. Silsilad iyo xadhig waa gacmaha lagaga xidhay, lugaha waa lagaga xidhay, waa la dildilay, qoorta waxaa loo geliyey xadhig. Videogaas please inta aan daawan bejka jwl iyo qaybteeda maxaan dhahaa facebookgaygaba waan soo dhignaa, waad arki kartaan gabadhii hadlaysa. Inantii xadhig baa qoorta loo geliyey laba jeer, mar markuu geliyey waxay tiri waan noqday bay tiri, aan hafaday waa qayliya nafturiya yuu iga jara, haddana markii labaad buu ii geliyey bay tiri qoorta, haddana wuu iga jara, teedii ayaa waxu dhinaayeen, ma fahmaysaan? Waxaa ku dhacday markaa haddana gabadhii gacmaha laga xidhxidho, gacmihii bararsan yihiin, jirkii dhabarkii cunihii madaxii caloosha feedl iyo laad lagala dhaca uur bay lahayd, ilmihii waa lagu dhex dilay. Hadda walaalayl u fiirsada, ilmihii waa lagu dhex dilo, wallaahi baanan ilmo midgaan ah inaan u noqonin abtibaali. Gabadhu waa gabadh Isaaq ah, ma fahmi kartaan? Waan ka xumahay arrinkaa, waan ka xumahay anu xamdi ahaan. Anu horan u sheega waxaan iri ragga Soomaaliyeed way jecel yihiin hablahayga Gabooyaha inay guursadaan, oo annaga taranteedu maxay noqonaysaa? Ilmo kaloo qabiiladii kale beelihii Soomaaliyeed ee beelaha kale kasoo jeeday noqonaysaa, laakiin ma noqonayso ilmihii, ma noqonayo inuu midgaan ku aftirsado, ma fahmaysaan? Amba Gabooye ku aftirsado, marka waxa ay noqonaysaa hablihiina nooma ogolidiin, ma fahmaysaan? Marka aduu dhibkaas waa dhacay, inaan horan u sheegay anu inaan Gabooye ah ma jeclo Soomaalida kale inay hablahooda siiso, laakiin inaan Gabooye ah waa jeceshiin inaad guursataan, ma fahmaysaan? Marka waxa weeye Soomaaliyeed anu markasta waan ka hadlaa qabiilkayga, waan ka hadlaa sheekada guurka qofka u qaabilsan baan ahay, xaalmarinta walaalaha la xumeeyo, qof kula diina, kula dhaqana, kula dada, kula sinji ah, ya kula af Soomaali ah, kula walaalka asaad cunsuriyeynaysa, aan diinta kuu diiday, ma fahmaysaa? Waa shahaadanayo muslim ah, way aad cunsuriyeynaysaa. Markaan lahaa taasi ahayd xamdiyey 17-ka la maraya, waxaa mar horey ahaayeen wax Gabooye la dhaha ma jiro, wax maxaa la dhahaa ayaan la dhaho aynan midgaan ma jiro, dadku waa walaalo, annaga guursanayna bab meeday dadka meeday sidii. Ani maanta dhan kamaan ooyad inaan kaa Gabooyaha ah calooshiisa ilmihi laga dilay, waxaan ka ooyay aan ka murugooday inanta yar maskiinta ah, haddana qof jeclaatay, qofkeeda aad jeclaatay aan loo daynin, laga dilay ayadii la dilay, hadda noloshiisa ninkii waxa ay tiri qirqir bay ku jirtaa, habeenba meelbu seexdaa camalno, ma fahmaysaan? Ayada guri ma haysato, waxay tiri walaala yar ila taliya, hadda ilma meyadan caloosha ku sidaabay tiri marka koowaad, ma fahmaysaan? Markaan reerkii la xidhiiray iyo meeshii inanta joogtay, ilma meeday hadda caloosha ku sidaay mihi, dhakhtar ma tegi karto, waa la dilaya, meesha waa lagaga badanya, de faamilkeedaba eryanaya, ma fahmaysaan? Dowladdiina waxbayga nagama qabanayso, annaga maanta haddaan Gabooye nahayna waxba uma qaban karayno, inanku hadduu daami degan yahay waa Hargeysa ah waa lalaga badanya, ma fahmaysaan? Waxba uma qaban karayno. Inantii meel ay gasho ma leh, xaafadda gasho waa timidgaanka loo dili baa laleeyay, maxaan sameeyaa? Nafteyda maandila halayla taliyo, ummadda Soomaaliyeed haysoo duceeya dheh, waalidkii i dhalay ayaa dhibka i geystay bay tiri. Qof ila muslim ahoo diinta islaamka ku dhasho xalaal ah oo ay diintu ii diidina lay diidaya bay tiri, fideoga waa daawan doontaa, bliis daawada ku noqon, fideoga bejka jwl buu yaalaa. Marka waxaasoo kale ma wanaagsano cunsurnimada inta lagma wanaagsano, Soomaalilan oo dhan ka may dhicin. Waxa ay ka dhacday waa Hargeysa,
waxaan la yeeshay shacabka reer Hargeysa ku nool iyo dawladda ba Hargeysa ba fadhidaba arrinka dib loo raadiyo inanta nabadgelyo maxaa dawladdu ku tahay Soomaaliland haddana nabadgelyada inanta aadan ilaalin kareen wa inaad ilaalisa inanta nabadgelyada aad raadisa waxa fadhi joogta raadisa waxa fadhi Gabooye raadisa oo dibka meeshu ka jira maanta aad ogaataa oo gabadhaas bal gacan ku dhigtaan hota waalidka dhalinay maxkamad la soo istaajiya anagu maanta irintiisa hadduu dilayda anaga noo soo goodo anaga madaxayga loo dilo sax ilmihiina anagana laga dilay marka hota waxaan leeyahay nambar xaq dara ah uga dhigo ilmahanna hadduu calooshada ku dhintay ilaahay uu ka soo deynaya uu ka soo saaraya ma fahmisaan marka aad baan idin salaamayaa caawa saasay ahayd barnaamijka qof kasta uu ka qayb qaadan karaya insha allah la talintaas gabadha walaasheena ay leedahay ilmahayn beed baan ku dhex jiraa hooyo aabo kuma noqon karayo ninkii meel waxaa la dhahay gurigii waa kan markasta lagu soo weerarayo xaafadda uu ku cararayaa maxaan sameeyaa bal ii soo sheega ila soo taliya soomaaliya runta runtina la isku sheega ma ogolidiin wallahi waa inii fiirsada run ma ogolidiin inaan isku sheegno war qofka runta waa loo sheega qofka maanta runta kawkaga ma siina sade way kan yar nixinaysaa bis ninka ragga baa leeyahay runta ma disho laakiin waa kan xisa soma waxaa weeye soomaaliya Soomaaliya markii la joogo Budlayn markii la joogo Soomaaliland markii la joogo Itoobiya markii la joogo ma fahmaysaan dadkayga cagta hoostiisa aad gelisaan laakiin afarta qurbaha jooga mooyo waxaad ku ogolaateen ku raacdeen hoostiga gelgelayaan haa wala is gursanaya camalna waa caadi waaye wax caadi ma jirto cunsurnimada la iska daayo waxay Soomaaliya ka degi laadahay Soomaaliland ixtiraaf u laadahay ma fahmaysaan abaaraha iyo ilaahay maanta sidaca inoogu wacan wallaahi billaahi wallaahi dadkan walaaladin ah aad cagta hoostiisa gelinaysaan run ma kan inay sheego waanaagsan oo dhibaato nay taale marka aad baad mahadsantihiin meel kastaad joogtaan qofki su-aal qabo waan ku jawaabayaa wa soo geli karayaa khadka telefoonkana waan furaynaa qofka u horeeya kasoo qayb qaadan karaya insha allah uu furaya khadka insha allah maasha allah waa mahadsan tahay walaashay ifraax diiriya Gabooye waa gubaatiri shukran adigoo kale yaa nooga dhiga dadka oo midhan marka waxaan leeyahay insha allah ilaahay idinkiisa nidaamkayga ka ahayn khayr bay tigi doontaa maanta maalin aan ahayn maanta maalin aan bay garan doonaan qof kula dhiiga oo kula dala oo kula muslim kula ah oo walaalkaaya oo jaarkaaga ha taqaantay shalay xilligan wuxuu ku dhashay wuxuu wado ayaad maagaysa ma fahmaysa marka bal telefoonkan u horeeyaan qabanayna insha allah telefoonkan u horeeyo wuxuu naga soo gaaran malaynaya calaykum assalaam walaal soo dhow walaal waa dhowahay aad baan la salaamay umada soomaaliyeed aad baad mahadsantay walaalkay adigoo barnaamijka dhexda ugu jira hadalkana soo gaabinaya insha allah maxaad arrintan ka hadlaya ka dhihi lahay hota walaal anoo aan barnaamijkooda daawan baan soo wacayo caawa muxuu daahinayay barnaamijku kulli daamin baa waxba leeyahay walaal waa mahadsantahay barnaamijka wax lagaga hadlaya gabadh beelaha soomaaliyeed ka tirsan weliba beesha Isaaq ka tirsan ayaa wiil Gabooye ah baa guursaday maadaama wiilkii Gabooyaha guursadayna waalidkii dhalay baa u diiday kabacdi waxaa la sameeyay in gabadhiina waa la dilay oo nabar xoogay qabtaa ilmihiina calooshayda lagu dhex dilay uur bay leedahay maxaa la dhahaa ninkii Gabooyaha waa loo diiday waalidkeedu way ka soo carartay gabadhi dhibaato aada haysa waxay u baahan tahay duco waxay u baahan tahay la talin maxaad kula talin lahaydeen gabadhaas labada dhacalka gubatay wallaahi gabadha waxaan kula talin lahaa hadda marka hore haddii aan si guud arrinta aan uga hadlo oo aan bal ana aqligayga iyo anigu saan u arkay magnaas hadaan wax ka yar tusaaleeyo hadda waxa weeyaan deeg mar hadii dadkii baaba marka hadda waxa weeyaan adduun casri ah lagu jiraa dadku waa horo mareen waqti jahilkii waa laga baxay waxa weeyaan waxyaabaha soo kale waxaa fiicnaan lahayd wax de lagu tahan baaba ma aha saw si weyn oo hadda dadku jahil waxa jahilkii lama joogo waxa weeyaan mar hadii qofkii dad islaamay oo dad walaalo la yahayo wax maanta kala xaaraantinimaynaya inay labada qof isku sadaan ayna jirin oo daliilo aan lahayn ay walaal waa mahadsantahay maxaad kula talin lahayd okay maxaad kula talin lahayd dowladda Soomaaliland maanta oo meesha ka talinaysa hadda waa usoo socda walaale waxaan leeyahay waxaas u tahay laga gaartoobo dadko dad caadi ah oo isdhexgalada bulshadu wala dadka dhalinyarada ah waa isdhexgalka ka shaqeeya maan leeyahay marka hore taas waa talo guud ma garato sax tii gabadhan kulli waxaan kula talin lahaa hadda gabadhu gurigoodii waa hadda ma joogto baa tiri miya haa sax ma joogto waaba la dilo laba jar xadhig lagu dabay lugahay gacmaha ba ka darartay beeshka aad iga daawan sidaad ka daawan kartaa insha allah bal hadhu
wacyigelinta Soomaali oo dhan bay xitaa ku socotaa. Soomaali markaan inay reerkooda ku jira xitaa cid kastoo af Soomaali ku hadasha, waxaan jecel inay wacyigelinteeda dhigaysato ay daawato dadkuna isku midyihiin insha Allah. Walaalka aad ma mahadsan tahay, khadka ayaa maxaa la dhahaa kororka ugu badan. Waana mahadsan tahay walaal, saad ugu soo xidhiidhay. Hayo walaalka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada intii dabaday soo gashay ee lambarkayga meesha ku qoran yahay. Insha Allah ilaahay idinkiisa idinkayga ka ahayn. Waxa weeye barnaamijkaasina waa sidaas aan inii sheegay. Dhibaatadaas waxay ka jirtaa wadanka hadda, maalinba meel bay ka jirtaa Soomaaliya, dadku ma sinno. Hadda waxay ka jirtaa dhibaatadu waxay taalaa waa Soomaaliland, siiba waa Hargeysa, shacabka reer Hargeysa iyo dowladda maxaa la dhahaayey maamulada dadka meesha jooga, gobollada, hadday tahay Burco, hadday tahay maxaa la dhahaa ii sheeg, meel kasta Soomaaliland ka tahay, waa inay arrintaa daba gashaa, waa inay arrintaa maanta geed lasoo saaraa. Waxa weeye ilmahan hagaad ninka hadda inanta hadda dishay, laakiin ilmihii Gabooye dhalay inuu kuku aftirsada ma doonaysid, waxaad u dirisid ilmihii caloosha ugu dhex dirisid. Hadda ilmihii caloosha waa kuu meyd gabadhii, ma fahmaysaan? Waxaana loo dilay waa midgaan. Marka insha Allah lama kalan qaban doona. Ha walaal, soo dhawo meeshaad ka soo hadlaysay, magacaagada ku bilaabaya. Magacaygu waa biyo ku naaxay, waxaan ku noolahay dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada xeebeedka Durban. Maasha Allah, biyo ku naaxay, soo dhawo walaalkay. Wadaawanaysa barnaamijka la socota soo dabcan aad weyn oo aan la socday xaqiiqadii waan ka xumahay walaashayda Soomaaliyeed dibka soo gaaray dabcan mid aan caqligiisa iyo garashadiisa iyo imaankiisa liitaa ayaa dibka u geystay hadduu ogaan lahaa qiimaha dadmada walaalnimada garashada iyo cisaha ee leedahay dibkaas kulma u sakaceen ilaahay waxaan uga baryayaa wax kasta oo soo gaaray inuu u sakiro iyadana ay u noqoto mid tusaale dhanka nolosha ah dadkaku dhaqmaya xeerka dadka cunsurnimada ku dhaqmaya ee heerkaas nolosha ka gaaray waxaan ugu baaqi lahaa walaalahu dadku waa kuu wada dhashay caqli iyo diin iyo garasho iyo maan walaalnimo iyo asxaan ayaa inaga wada dhexeeya noloshu waxay ku qurux badan tahay qadarin waa mahadsantahay walaalkay maasha allah shukran baan ku leeyahay walaal koolka ayaa igu badan waqtigana wuu igu yaryahay waad ku mahadsantahay walaalkay wuxuu ahaa walaalkay biyo ku naaxay maasha allah cuntaba kuma naaxeen waad mahadsantahay walaalkay dada daawanaysid waa xoogaa kaftan insha allah gabar kalan ka qaban doona haloo soo dhawo magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid asalaamu calaykum calaykum asalaam soo dhawo abaay leyla xamdi kalgacal miya leyla xamdi soo dhawo xabiibti khadka maxay ahatoy hadda soo oqolay maxay ahatoy abaara kugu soo celcelinaya maxay tahay linka ma ku jira aan linkaad ku jirtaa ha facebook waa lagu maqlayaa ka hadal arrinta murugada laaba abaay aad iyo aad ugu xumahay dadka wuxuushta waxaas ku dhaqmaayeen adiga hadda waxaan kaa maqlay doonaa Hargeysa ka dhacay dadka Soomaali dhan kama wada dhicinaad leedahay xabiibti Soomaali Soomaaliland iyo Soomaaliyo dhan waa maxay ahatoy cunsuriyiin dadkan maxay ahayd ilaahay nagu dhex beeray ee wuxuushta aniga wuxuush baan dhihi karaa waa wuxuush waa caynaya wayna istaahilaan ay wallaahi billaahi tolah way istaahilaan hadda ka hor maxay ahayd waxaa joogi jiray carabta joogi jiray markaasaa markaan banaanka marayno carabu waxayna dhihi jiray soomaaliye wuxuush soomaaliyiintu waa bahalo dhuwaayo waynala dhihi jiray noox marka soomaalidan baan waxaan u arkaa wuxuush arrintaa galabtaan daawaday aad iyo aad baan ugu xumahay waa arrin geedi macnaha maxay tahay oo wax lagu xumaada ah soomaalilandna waxaan leeyahay maxay ahaytoy waxaad ahaydeen waxa aad dadkaad ceyeysiin iyo saad noo dukoreysiin idinkaa insha allah waxaas ah oo midga ah oo qudhun ah waa midgaan ninka saas maanta waxyeelooya hadduu annaka wiilkana maanta midgaan ku dhahooyo isagaa midgaana koska gabadhiisi buu soo laalaadiyo soo xidhayo sida la arkay ula dhaqmo oo wuxuush oon caqli lahayn taani walaale maskaxda waxaad mooddaa in futada laga geliyey waa rabbul kacba aniga waan ka yaabanahay soomaaliyiintu qof walaalkooda la shahaadinayo oo la midaba oo la arko oo la diina oo ka qurux badan bay waxay leeyihin saas ay ula dhaqmooyaan nasiibkooda maanta dhigay nasiibkeeda maanta qabtaa ama nasiibkooda maanta meesha saas oo kale maxay ahaytoy maxay ahaytoy ee qabaan waan ka xumay waa wax laga xumaado soomaalilan oo dhanna waa isku wada mid saas u cunsuriyayaan dadkeena cagta hoosteed u geliyaan soomaalida oo dhanna way wada qabaan waxaan soomaaliya oo dhanba markaa ay kala qaadi miya aniga ma kala qaadaye wallaahi ma kala qaada xitaa yurubtaas ruuxeedaas aan joogno baysaa noogu cunsuriyayaan ma kala qaada aniga soomaalida waxaan dhihi karaa waa dad maxay ahaytoy waxay yihiin aan la sheegi karin
macnaha qof walaa arkaayo oo kula diina oo kula akhlaaqa ba maxay tahay sas kula dhaqmaayo wax macnaha maxay ahaytay caqliga maxay ahaytay saliimka ma qaadan karo diin islaana ma qoriso diin gaalana ma qor hadii waxa waaye aniga naag ma dhibaana aan ahay nin cidahaasi soo doonto i guursado waxa waaye ma cusuriyeynayo waxaan oga inuu nin macnaha muslimna yahay aaminsanahay lala walaa anoo khadka ugu yaryahay ka waran wiilka maxaad kula talin lahayd gabooyaha oo gabadhiisina laga dilay ilmihiisina laga dilay wiilkan waxaan kula talin lahaa maadaama gabadha miskiinta xaamiladaasaan loola dhaqmay isagana uu waa maxay ahaytay waa la dili karaa waxaan dhihi karaa naftaada iyo nafteeda maxay ahaytay kala soo carar oo kala soo dheh waxaa maqli jira biyo kaa badan iyo colkaa badan way ku hafiyaan okay walaalay waad mahadsan tahay hota anagana waan kula talin lahayd laakiin halka dhaqaalaha iska yara yar iska yara xun maanta kale waxaa ku fiicnaan lahayd hay-ad oo arabta waynu garab taagana insha allah bilmilaahi karim waa garab taaganahay qofta saas loo galo gacmihii laga curyaashay luguhiina laga curyaashay ee waxa waaye ilmaha yar xaamilkiisa ah waxa waaye wax saas loola dhaqmaayo hadda ka horna maxay tahay waxyaabaha somaliland waa meelaha ugu sii daran cusurnimada waa ummada aan ka yaabay oo wadaadana way isku sheegayaan maxay ahaytoo dad cilmomalaba maxay ku dhex jirtaan laleey aniga caawullahi bilaa shucuurtan waa qabsanta waxaan ku hadla ma aqaano marka maxay ahaytoo ummaddan waan ka yaabanahay marka maxay ahaytoo insha allah wixii hiin yahoobana waa la garab taagana maadaama anaga magaciina dartiis kusaan uu gabadhaan usoo gaadhay wiilkan iyo maxay ahaytay darteen naloo cusur loo cusuriyeynaayo hiil iyo hooba inaan la garab taaganaha u sheegaynaa wiilkaas maxay ahaytay iyadana ilaahay ha badbaadiyaan leeyahay nafteeda ilaahay ha ku badbaadi insha allah walaashay waa mahadsan tahay aywa haa gabadhaas waxay ahayd leyla cadaysay waxay ahayd gabadh gabooya waxay ahayd gabadh madhibaana waxay ka xanaaqday wiilka iyo gabadhaba dhibaatada loo geystay waxaan leenahay wiilka iyo gabadha waxaan rajaynaynaa inaan isku soo darno maadaama laba qof aysa jecel yihiin ilmihiina uu ka dhintay iyadana ilaahayna baal xaq daraha uga dhigo dadka meesha kasoo caytamaya shaarka somalilan ha ku caytamin bliis anigoo ka yimid meeshaas ma fahmaysa waxa weeye waxaad ku caytami kartaa qofku waa cunsuri shantii nafarood ma siman yihin qof baa jira xun qof baa jira wanaagsan walaalayaala waxaa dhici karta aniga xamdi ahaan inaan xumahay walaalkayna fiicanyahan boolaashayna fiican tahay ma fahmi kartaan marka waxa weeye qof uuna ha caytamin qof uuna qof ha ku dhicin gabadhaa ducay u baahan tahay wiilkuna tali u baahan yahay ma fahmaysaan tala ayaa loo baahan yahay gabadhana u duceeyo ilahay inuu nabar xaq daraha uga dhigo aabba aynii salaamaya koolka xigan qabanayna insha allah koolkaas wuu go-ay insha allah wuu kusoo celin karaa qofka marka aad ba u mahadsantiin walaalahayga soomaaliyeed meel kastaad joogtaan soomaali annaga waa iskukaaya mid haddaan nahay ururka j w l amba dadka gabooyaha meel kasta ay joogaan waxaan u taaganahay dadkayga gabooyaha maanta meel kastuu ku dhiban yahay inaan maxaa la dhahay u hadalno oo wixii dhibkiisa soo dugudno annagu ma lihin telefishin run baa fiican soomaaliya telefishinada xitaa waxay noqotay telefishinada caadiga wararka waxay noqotay qabiil bay noqotaa ma fahmaysaan anagu telefishin ma lihin aan anaga dadkayga ugu soo bandhigno laakiin waxaan leenahay j w l bage baan leenahay bagekaygaasaan kusoo bandhigayna ma fahmaysaan wixii kastoo dhibi naloo soo geysto iniguna waa nala arkaysaan laakiin markaan runta ka hadalno ma wanaagsan in lais caayo qofkaasaan ka qaban doonaa insha allah halo asalaamu calaykum walaal soo dhawow calaykum salaam walaal meeshaad joogtidii magacaaga adan ku bilaabay walaal waxaan joogaa dalka ustrlia waa mahadsantahay walaal barnaamijka salamaad socon horey ugu soco walaal macan waxaan ahay nin santaladi iyo saqaan ahay marka waran inantaa hadlaysaa doonaya in lahaysiiyo anigoo ah sodaanka isaaq walaala waan ka xumahay gabadha hadlaysa xaas weeyaan gabadhaas iyadana way ku maqlaysaa layla cadaysay laakiin waan kuu raadinaynaa gabadh kale hadaad ubaahan soo gabooya waxa leedi waa nalayasayaa idiya simayno anigu waxaan ahay nin sodaanka isaaqan nixda garaabaane weliba sudaankii soomaalilana inan gabooyaba doonaya walaala walaala horaan u sheegay dadkeena farahena walaal ma sino gabooye xun baa jira soomaalidaa kale qabiiladeena kale soomaaliyeed qof xun baa jira marka dadku ma sino walaala waa mahadsan tahay waana kuu raadinaynaa gabadh insha allah wiilkaas waxaa wiil walaalkeena oo yari gabadh baan raadinaya arrimahan gabadhaba kamu hadlin ma fahmaysaan waxa weeye dhibka markuu taagan yahay dadku ciyaciyaar bay dadku usawacayaan amba wixii bambeenay dhaafaan soomaaliya maanta haddii inan yar in laga kufsado qabiilada kale soomaaliyeed ay dhibkaas ku dhici lahayd shafkaad qaraaci lahayeen runaan isku sheegno waxa weye shafkaad qaraaci lahaydeen waa barooran lahaydeen waad ooyi lahaydeen saqiir iyo kabiir waa wada ordi lahaydeen anaga cid maanan dirin cid maanan qarxin cid waxba umaanan geysan laakiin waxaa nagu dhacay dhibaata nagu dhacday dhibaatas anaga ma awayaashayda horaan habaaray ma garanayno dhib baana haysta soomaali meel kasta aan ka degno waana laga cunsuriyeynaya soomaali meel kasta aan ka degno laga cunsuriya midhmidh fiican baa jira dhowr hablood anagu friends lahay waxay kuleeyihin anagu reer budleyn baa nahay maasha allah waan iska guursanaa waan isdhexgalnaa wadankaas budleyn usoo guura qaar xamir saasi leeg
meel aanu qararna male anu caawa facebookayga waxaan ku soo qoray soomaalinimadaba ayaa iga masaxa magaca soomaali baya iga tirtira waayo xanuun baan dareemaya xanuun waxaan dareemaya anu hooyanahay hooyo ka waran iyada uurle ilmihii lagu dhex dilay caloosha lagu dhex dilay ooyandiyada uurlo xaamila intaa gacmihii laga xidxiday silsilad lagu xidho qoorta laga xidhay la daldalay ka warama aabaha dhalay wuxuu ku dilayaa ilmaha midgaana afta u noqon maayo ambasada u noqon maayo ilma yaro oo midgaan ah war midgaanka muuna qof islaam ahayn war midgaanka muuna shahaadinayn war midgaanka muyuuna ahayn xitaa adaaba nagu yiri midgaan noo bixiya anaga dad sharaf laban oo ilaahay agtiisa nas iyo karaamo ku leh ma fahmaysaan anu waxaa bin aaminsanahay bintan adduunkan joognaan jannadaba inaga fogta haddana dhimano horaa jannadana lagu guraya waayo soomaali baa na gubaysatay ifritame ifritame soomaaliya waan ka hadalnaa waan ka qaylinaa ma fahmaysaan ma wanaagsana cusurnimada anu soomaalilan iyo soomaaliya iyo budland iyo etoobiya waa semsem horena war sheeg ani waa dii 17 dad walaaladeeda tihiin garabkayga taagatihiin ma fahmaysaan laakiin digadaay dhibaatada nagu haysaan waxa weeye maan shalay haddii ay dib ka soo jirtay waxa tareen xamdiye waa laga soo gudbay maanta laga hadlaya maanta waxa taagan ka hadlayna xamdiye waxa weeye ambatraan ya waa laga soo gudbo 17 kala marayaayo awyaashiin hore inooga tagay camal ya waxa awyaashiin hore haday inooga tagen maxaad ninku baabiin weydeen maxaad ninku u baabiin weydeen maxaad ninku ula hadli weydeen waa inaan laga hadla qof kastoo iminka soomaali ah aanba facebook iga daawanaya soomaali marka lay anigu waan ku jiraa hadda u fiirsan anigu weli soomaali baan soomaalinimadii ma diidanin qof soomaaliyana qof muslimaan qorsi ahay weliba qof kula diidoo kula dhaqanan oo kula afrikaanan ah oo qaarada madow kaana yimid laakiin waxaad ogaataan qof kasta oo maanta facebook ku jira waa inay qof kasta oo dameerle inta leef soo gasho weliba rag u badan yihiin waa inay arrintan ka hadlaan waa inay arrintan gaarsiiyaan dadka kale waa inay wadaadadu ka hadlaan waa inay wadaadada weliba reer soomaaliland waa inay ka hadlaan oo arrintaas ay dabagalaan oo beesha maanta gabooye beelweynta gabooye ilmahooda la dilay xeer iyo xaquuq waxaan u leenahay banaankana loo soo dhigaa cadaaladeeda waa inaan hadlaa laakiin inanta aabaheed baa dilay walaalkeed baa dilay cid kama soo hoos qaadaysa hadhow la dhahaya ilmihii calooshu ku jiray muxuu hadday waa midgaan baa la isweydiinaya cid isweydiina somale marka waxaan ka codsanayaa maxaa la dhahay culimmada reer soomaaliland iyo culimmada soomaaliyeed oo dhanba inay ka hadlaan haddii inan yar la kufsado soomaaliya qabiilada kale soomaaliyeed aan gabooye ahayn haddii laga kabsado amba 4.5 warnimaya soomaaliyeed waa soo wada kaxaysaan facebook leef mina mu noqonaya haddii qabiil qabiilada soomaaliyeed qabiil ka mid a haddaan caayo caawa ani xamdi ahaan ambarta caay usoo fadhiisto war afaad gacanta gelinaysaa waxaan kuri boqolaalba isoo jawaabiyo xijaaba isoo xidhanaya niqaaba isoo xidhanaya maxaad uga hadlilaadin maxaad uga danqanlaadihiin maanta dadkayga wax lagu hayo dhibka dadkayga gabooyaha maanta lagu hayo maxaad uga danqanlaadihiin war adigoo na cusuriyeyey oo kula aan kula dhiignahoon kula danahoon kula maxaan garanaysaa kula ehelnahay yaa oo inaan iyo abtiga aan suu noqon karayno ayaa haddana waxaad noogu sii daraysaa haddana waxaad noogu sii daraysaa inaad ilmahayga caloosha ku jiray dishid war ma wanaagsano soomaaliya dib isku qurqa weliba siiba reer soomaaliland baan maanta haysanaa reer soomaaliland kow maaho laba maaho saddex maaha saddex arrimoodoo hore laba arrimoodoo horean ka tirsanaynaa arrin boorama ka dhacday waad aragteen barownia youtubeyada ka daawateen arrin hore boorama ka dhacdaa jirtay oo arrintaa hore boorama ka dhacday waxay ahayd gabar saasoo kale gabooyaa waxaa jeclaaday nin gudur biirsiyaa jeclaaday ninkii markuu yiri naagta midgaantaa looy doono wixii ku dhacay waa la ogaa inag ninkii markuu iskuba jecaa daraadda inanta walaalkeed inanta wejiga sakiin lagala dhacay inanta inanka walaalkii iyo aabihiina la xiday bal ilaaha bay nagu dhaariyo nolosha haddaya waa daawateen 2012 bay noqotay youtubeka ku jirta inanka khadar mooga la dhaho xaaskiisa oo xaamila ah ilmana maxaa la dhahaa usida laga kaxaystaali waa midgaan meher kuguma xidhno in adeerkeedu maraykanka yimid baa lagu meeriyey see naag uurla umeersantaa war waxyaaba badan baan u adkaysan lahanay reer soomaaliland waxyaaba badan baan u adkaysan lahanay weliba reer soomaaliyo reer soomaaliyo noo soo gurmada mar hadday soomaaliland anagoo na nool oo ku dhex nool oo ku dhex dhaldhay oo la wadana oo la dhiiga oo la dhaqana mar hadday lugtoosta iyagama na gelinayaan naga soo gaadhaan leena inta kale naga soo gaadha soomaaliya wallaahi inaadan helaynin horumar inaan la helin oo inaan cadaarad la helin oo inaan la kala dambeynayn oo inaan qaraxi naga dhammaanayn oo soomaaliyana intaad adduunka urtisa inaad ictiraaf helin haddii kale dadkaaga gabooyaha ah gabooye dad baan fahansanayn dadkaaga tumaalka leh oo muusaha leh oo madhibaanka leh kadaa cunsurnimadaad ku haysid waa dad walaaladaya xaal marin weydiiso gogol u fidi waxaa tiran walaalayaala waa inaga soomaaliyo dhan baan ka hadlaya markaa waa dadka shanta soomaaliyeed isku kaalaya annaga naga ducaysta war annaga naga ducaysta waxaa tiran maanta dadkan meel baan kaga dhacnay dadkan meel baan kaga dhacnay waa inaan dadkan cafis weydiisanaa war ninka gaalka amba habarta gaalka ku istaagteed amba baska dhexdiisa saa u taabatid sori ayaad iska soo jaraysaa hadda fahma sori toban jeer baa raali gelinaysaa waa qof gaala oo kor u kaajaya ankaadad iska dhaqayn qofka kula dhashoo kula dhiigaa kula dhaqankaana maxaa la dhahay waad gumaysanaysaa bliis an bliis telefoonkalan qabanayaa sori iga raali noqda halo soo dhawo khadkaad ku jirtaa walaalo soo dhawo abaayo waa kusoo noqday waa layla kusoo noqotay ay layla soo dhibo warka
واي محي هاي توي وحدة وحا وحا وحيا بمحي هاي توي أو أنا معناها أنا كنت جاية أربع أنا أكمله وحا واي ورا اللحية هاي توي وحنقول شيء جاية هرت محي هاي توي هداي وين حنا قصنا هذا القيون وقوك عصنا وحنا إيه كنتي محي هاي توي إل waxa iga keentay maxay dhibka meeshii ka jira markaa waxaan ku sheegayaa walaalay macnaha Soomaali hadda waxa macnaha maxay waxa dhahday in Soomaali ha naga soo gaadho waxaan halkaan kaaga sheegayaa oo maxay tan in dhahay iska qaban karin in maxay hadda Soomaaliyo maxay gobol kasta haddagaana inay sidaas noo cusur yeeyaan laakiin se waxaan anagu kula talinayaa dhalinyaradeena waxaan kula talinayaa inay maxay ahayto in qofna kala sheekaysan qofna ku guursanin baan kula talinaa anigaaygan kula hadlaayo Yurub anoo jooga nin waxaan guursaday dad kaara ninkii hadda aniga ima qaba waa isfuray maxay ahaytoy marka maxay ahaytoy waxaan anigu taaganahay wixii cid madhibaanku iyagu ha isshukaasadaan cid naga weelal qurux badan ma jirto cid naga gabdho qurux badan ma jirto qofkii macnaha maxay ahaytoy dhibaato saaro kula hadda gabadhaana ku loo soo gaarsii madaxeena diyaar baa u nahay laakiin oo na rabo oo na doonaa laakiin waxaan dhihi lahaa waad mahadsantahay Leyley walaal Leyley waad mahadsantahay oo barnaamijka ku socon doona ee telefoonka dambeeyay wiil wuxuu soo codsaday wuxuu yiri gabadha aan u baahanahay anayna lagu qaban ogaan la qabaaban yiri taana waad ka xadidi doona insha Allah walaal waan maqlay walaal waan maqlay inaad dahaysay laakiin anigu waxa waaye waxa taaganahay Allahay ka Alla nabigay ka Maxamed nin naadeerkay waa shafka u tumanaya oo waxaan wuxuu yahay ugu qanacsanaa ku qanacsanahay ma sha Allah waad mahadsantahay walaashay marka waxa waaye waxa la dhalinyarada gabooye maxay isku tashada inaka hadan isku duubano oo maxay ahaytoy aan isku cudud noqono maxay to ismuujino wax noqon karna Soomaalinayna noo cala calin uma baahni dadka cunsuriyiinta oo diinta haystan la garanaynin anaka diin waxaan haysanaa macaan oo qof walba aan guusan karno muslim oo nala shahaadanay oo ana dadka kale saari laakiin say wax leey diinta islaamka aan haysanaa muslim baan nasaana u dhaqmaayay haysa soo saxaano maraykanka ka dhigay walaala dadku muslim Soomaali wala la dadku ma sinno Soomaalina waxaan kormaanta waa dad badan maasha Allah Ilaahay bay nabadiyay dadku ma na wada sinno farahayna seen u sinneen bay dadku sinneen laakiin mid baan ku sheegayaa wadaad ka hadlaya ma arkin oo qof walaalkooda muslimina wadaad ka hadlaya ma arkay wali oo waxaan arimaha sheegay saana dadka loo badilaya saana dadku maxay tahay loo cusuriyeynaya waa la diin waa la dhaqan waa maxay tahay waa la af waa ka qurux badanahay waa ka karti badanahay haddana waa lagu yasoo ya abaayo marka ay hawl calaamad maxaan sameynaa waa maxaan sameynaa maxaan sameynaa walaalo maxaan sameynaa hadda adiga yaani qurbaan joognaa waxaan doonaa ku hadli karnaa waan qaylin karnaa laakiin ubadkeen iyo dadkeen iyo waalidkeen ayaa naga dambeeya hadda aan video ka hadlina wax la dhici kartina waalidkii loo tago loo hanjabo ani waxaan ku talinay ani waxaan kula talinay dadka Soomaali jooga iyana dhex galiyeen ina shukaasan iyana la sheekaysan iyana guursanin maradiis banaa xaaladahay banaa kisa mar maradiiskeed ma qabsataa la dhahay anaka Yurub aan joognaa maanta laakiin Soomaali wad ogtahay inta gabadh xilta tala soo qaaday wajiga laga sikiimay wad ogtahay Hargeysa in ayaa ninkaan waxa ku jiclaaday ninkaan qasab ku jiclaaday in lagu sameeyo waan ka waanigi waan yar dul maray waan sheegay gabadha wajiga laga sikiimeeyay ee walaalkeed iyo aabaheed la xiray marka maxaad faraysaa dawladda Soomaaliland walaalo dawladda Soomaaliland dadku isku mid ma hayaa hadda dawladda Soomaaliland ka shaqeysa booliska iyo dadka meesha jooga maxaad fari lahayd walaalo dawlad meesha ma joogta halka wiilo nagaga jiro dhaqdhaqaaq iyo taluuq u galan bay meel walba ku dhufteen waa ka badanahay waa ka xog badanahay waaye laakiin se ilaaha weyna waaxidka ku hurday oo ku dhaafnay ha isku tashtaan waxbana yimxeed wallahi u billahi u tallahay gooniha ka noqdaan wax laga go'o waay wuxuush waay Soomaaliga waa wuxuush baan lahay aniga ama hadsantay walaashay aad ba shucuurtaad u kacsanaysaa waan dareemi karayaa walaashay aniga ba sidoo kale aad ba shucuurtaad u kacsantahay ilaahay baan u dacwoonayna ana budlaan ka imid kuwa ku dhahay budlaan baan joogi jirnay budlaan waa meesha waa kulli makaan Soomaali waa isku mid cid lagama rabo naf gabooye lagama rabo adoo ka qurux badan oo ka qiimo badan bay hoos ku dhigaayeen cagta hoosta diin islaan iyo diin gaal midna ma qorto taas haye walaashay waxa gaaladana wadankeen aan joogna magacyadeena kuwada jooga waan ka xishoonaa mana ka shifno mana maxay tahay mana raadsano maanta waxa waa Yurub la iguma bahdili karo laakiinse waxa waa Soomaaliya waxay yaqaanaan iyagoo waxay yihiin aqoonin oo adduunka konton sano dib boqor sano dib u dhacay oo isqarxinaya oo isdilaya oo gabdhahoodii badaha lagu qufsanayo oo barriyada lagu qufsanayo oo dhalinyartooda ku dhammaatay maxay tahay badaha ku dhammaadeen oo adduunka qiimo ka lahayn oo qaxootu ku ah oo tuugsanaya oo waxay yihiin jirin oo waxaas oo dhan oo dibdhaca ay nagu hayaan ay
wuxuu aniga Yurub baa laygu cusriyay Yurub Yurub taas aniga guursay waxba aniga isagu xumaan kama sheeganaayo calafkeena kala dhamaaday laakiin sanaga meel kaga taajilahay oo maalinka marka waxyar aan ka dhaxgalo marka ninka aad guursatay beesha Gabooye mahay waa Soomaalida kala beelaha kamida Soomaa aniga nin waxaan guursaday maxay ahay toy Soomaalida kale aan guursaday oo jiclaaday kaamkan iskula jirnay naago waliba naaga meel aan kaga taajay ninkinta loo yaara waxa lagu yiri Yurub baan isla joogna seen naag ma dhiman u guursan kartaa seen naag saan u guursan kartaa waxaas oo dhan ka buuxda oo guursay laakiin calafkeena wuu kala dhamaaday ciidna ma u qabi laakiinse waxa u sheegi karaa Yurub ay cusubnimada la jooga Soomaali la jooga ma adkaysan karo waxa TV-yada ka wadaan waxa maxay tan maalin mid xunba meel soo istaagsan mid gaar baa saar ma dhaw ma hadlo laakiinse wallahi oo bilow tala waxyaabo loo duqaadan kara ma Soomaalidu waxay wado wax loo duqaa hadda gaalada hadda u sheegto tirahano marka hadda aan Yurub taan joogno meel kasta oo waxa waay maxay tahay waxa lagu leeyahay Soomaali baa tahay Soomaali baa tahay hadii aan awoodo waan iska dhiqla may aaminaysaa magacaas wallahi oo billahi oo tallaahi xabashiyad baa sheegan la hadda nafkooda garanayo warab qos waaye boqol sanan caalamka ba dib ugu dhaceen way isbuusurayaanayaan way isqaxinayaan way isdilayaan dhiig male damiir male Soomaaliyaa naga tirtira magaceeda dadkaygana hoosba u dhigan cagta hoosteeda gelin mana la gaaraan walaa qurux walaa qiimo walaa karti laguma gaaraan warabbul kacba maasha allah walaashay waa mahadsan tahay aad iyo aad baa mahadsan tahay maalin kasta haddan bal inta hargeysa Soomaaliland meesha xuqad Soomaaliland leedihiin wallaahi billaahi tallaa waa meesha ugu xun wiil gabadh qabaa laga furay mindi lagu googoyelanaa muxuu ninkaanu kuu jeclaaday hadda tana caamilada la deldelay waa magaceena waxaa saas loogu bahdilay waxaa laga yaaba dhalinyarta reer Soomaali inay qabiilkayga ku joogaan wadanka waa la ogyahay walaashay waa mahadsan tahay aad baad u mahadsan tahay kolley kolley shucuurtaada kacsanayd shucuurtaada kacsanayd todoba mirir baan ku siiyay aad ka hadlaysay todoba daqiiqo walaashay waa mahadsan tahay waxay ahayd gabadha gabadh leeli cadde salaado aad bay shucuurteedu kacsanayd waan ka xumahay dadka kale insha allah khadkoonka qaban doona dad baa caytamaya dadka caytamaya waxaan leeyahay shaarka ha eegin waxaad egtaa qofka dhibaateysan oo hadlaya oo leefka ku jira anigu xamdi ahba hadda dhibaateysan nin in adeerkay garabkaygi midig ah ayaa ilmihiisa la dilay hadda u fiirso lix sano xidhnaa lix sano ayuu xidhnaa wiil kale cid ah hadda 15 kama lacag iska gurna aan soo deyna magti bixina maxaa lagu xidha gabadh wuxuu jeclaaday maxaa la dhahay qolada la dhaho gudubiirsiga ah horena waan inigu soo sheegay gabadha waxa gabadh Gabooye ah wiil gudubiirsiga jeclaaday sidee adigoo nin gudubiirsiga aad u jeclaatay naag gudgaane baa lagu dilay inankii waxa uu sameeyay wuxuu yiri haddaan naagta lay doonin waan isugu baya inanka wuu isugu baya dukaankii maxkamad waxa la geeyay dukaanku gaasta keybsaday ninku qarafka keybsaday inuu isugu baya maqaartay isugu isdilay waxa la mid gahaa gubay anaga managa cid bugundhaba managa cid dulminaba managaba ka badnaynaba ilmahayaga iyo waxaan maanta briskooda u raadinaa waxbarashadaba anaga ninka diriqba nagu hayda saan anaga cid u dili karayna qabiilka kariyaan quri qaadan aan dulmi walaalahooda kale aan dulmi u geysan banaa maalin kasta xalaaxa lama fadhiyana bartan maalin kasta bartan anagu kama ooyino rag iyaguna bartaas maalin kasta kasoo hadli maayaan anaguna kasoo hadli mayno ballan waxa ahban malaynaya in sanadkan la isku baabayo quri la qaadanayo soomaaliya waxaad ka cabsataan qofka quri qaata wallahi inna shantada furud ka reebin baa la sharci kama reebo Gabooye maanta inta qurbaha aad baan soo galnaa inta qurbaha joogta hubaa iibisigo kullan maxaa lahaa khaatuma step baa ku biirana maanta laga bilaabo khaatuma step ma karay khaatuma step baa ku biirana marka aad baan islaamay inanka ma telefoonka ka qaban doona insha Allah xana laga raali noqdaa shucuurteeda aad bay iskaga kacsan tahay halo soo dhawoolano assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh soo dhawoolan branchku daawis ما شاء الله والله كيفلو انا ما سنت اي برنامج كان انا عاود تنيسو وانا ادي البرنامج ما شاء الله والله البرنامج هو كو سوداي واد اركيساي انان سو هادليسا شعورتي اد كعسنيد او انان مانتا ما شاء الله قبيلك غوياه كسو جيدا ادي ادي اد او غوبتي عاوا سي فيعن هادليسا جرتي ما كو راحسنت هاي ارين ما هي كهادليسو دان ميسي ددك كسو جيدا تاي بلاد ارينتا ميش غدحاي macnaha gabadhan hadlaysay waa maqlayay aad iyo aad macnaha waa macnaha Soomaalidu macnaha waa mid macnaha in la isiyo soo macnaha taas waxa waa waa barnaamij aan ka hadda aysan qabin macnaha anaga Soomaali ah taana dad walaalaha aanan gar mid kale oo jirta waxay tahay in Soomaalidu aysan ka sinnayn macnaha barnaamijkan hadda gabadhan warkii waxa ka dambeeyay in macnaha Soomaali oo dhan ay tiro gobolada Soomaaliyeed waa isku mid taas ma aha
salaan hadda soomaaliya gaar ahaan gobolada dhexe waxaa jiro in laisla degan yahay aniga gaar ahaan magaaladeeda in ay odayga magaalada mafahmaysa walaal adigoo soo gaabinaya insha allah waqtiga ugu yar inaan kasii baxaan rabaa soomaaliya isku mid maaha soomaalina isku mid maaha gacmahaynana ma wada sinna waan ogahay laakiin caawa barnaamijku aada buu kacsanaa waxa wey wax laga hadlayay sheekadaas inan maanta uur leh oo uurka lagu dilay oo layidhi diintii intay u diidan waalidkii diintii lagu meheriya la yidhi haddana ma geydid midgaan baad ilmihii laga soo riday gabadhii la dilay arrinta maxaad ka dhilay waan ka xumay wiilka dhowr jeerna wuu soo wacay wallahi khadka ka xun wuu ku soo celin doonaa insha allah waan ka qaban doonaa please and please dadba caytamaya dadka caytamaya waxaan leenahay anaga cashuurteeda kacsan tahay aniga khadka soo galnay anaga hadalnay ma doonayna anaga inaan maxaa la dhahay inala sii caytano inta hadlaysa oo arkaysaan ballan waxaa ahaa dad friendskayga nala tahaynaan balow ku saarno waayo qof wanaagsan baa baarkinka noo taagana soo qaadan doonaa soomaalina ma sinno horan u sheegay laakiin walaasheen waxay tiri soomaali waa imid tunkaad soomaali tunkay walaale ka yihiin ba dhahaan dadka gabooyaha runta markana shaba dadka soomaaliyeed tunkay walaale ka yihiin ba dhahaan ma fahmaysaan annaga waana cunsuriyeyseen mar hore iyo mar dambeba cunsurnimana goortan ka bixi doona ma garanayno ana waxaan islaa haddaaba cunsurnimada laga baxayaaba ya oo qabyaaladda hadda dhammaatan islaa laakiin wallahi qabyaalad may dhammaan soomaali wax la odhaaya qabyaaladdu way dhammaata qabyaaladda halisii daaya dee qabyaaladda xamar bay ka dhammaatan umalaynaya qabyaaladda markuu farmaajo qabtay xamru qabtay mala xamar bay ka dhammaatay qabyaaladda qabyaalad may dhammaan wayna haysaa waatanna lagu hayo ona lagu cunsuriyeynayo oo raggeegiyo waxaan ku ruxinyahoodiyo waxaan ku yiri xoogoodba saaloomaaliya laleeyahay ma geydid ma fahmaysaa raggeega gabooyahana waxaan kala kula dardaarmay horey waxaan lahaa halis gursado halis dhexgalo laakiin hadda dhallinyarteeda gabooya waxaan leeyahay waryaa naga qurux badan aniga imika habar baan hawaad aragtaan ma fahmaysaan boqolaaliga qurux badan oo yarar baa jira anaga hablaha yagalisaynana intaana noqon xitaana soo raadsato bliis an bliis joojiya soomaali wax isdhexgelisa male soomaali runta wax inoo loo sheega mooyaan waxba kuma qaadato ninaan shantada furud kaa reebina sharci kaama reeba baali ma fahmaysaan telefoon waxaan qabanayaa insha allah kiinaya soo dhowan dhahayna qofkan insha allah soo dhowo walaala arrintan inaad ka hadasho doonayna soo dhowo asalaamu calaykum calaykum salaam walaal waan aragnaa lambarkaaga magacaaga soo daa meesha joogtid haye barnaamijka dhexda waad ku jirtaa walaal anigoo kasii bixi raba insha allah soo gabagabe barnaamijka waa la socdaa waa la socdaa waa dhegeysanayay dhanka qoraalkana waan kaala socday anugu wax kale ma rabo inaan sheego waxaan rabaa inaan idiin sheego wax adinka haddeed gabooye tiimid in anfacaya haye bal soo da walaalamay dadka badan walaala waxaan u baahanay adna inay isu dadajiyo sida insha allah warkaaga soomaalidu diinta waa iska sheegataa kuma dhaqato ma fahanta gabooye waa dad islaama waa dad soomaali ah waa dad maaragtay qofka soomaaliga wuxuu yahay ma la wadaaga ma garata marka gabooye dadka kama tiro yara kamana caqli yara kamana maal yara kamana tiro yara ma fahanta soomaalidu waxay ixtiraamaan oo qadariyaan qofka iska dhacsha marka gabooye anugu waxaan kuskala talinayaa soomaalida inay iska dhacshaan waxa weeye 5,000 oo gabooye ama 20,000 oo gabooye soomaaliland ku nool marka wiil gabar jeclaaday ama gabar wiil jeclaatay haddii maanta maaragtay kula dagaalahayo leeyahay maxaad u jeclaatay ee waa wax laga dagaalamo marka ka dagaalaman arrinta dadkaana iska dhacshaan saasa kula talinaya dad badanoo saasay ku jirtaa waad mahadsan tahay walaalkay gool maalin maalin unbaan guusha gaadhi doonaa insha allah walaalkay adna waad mahadsan tahay maasha allah wiilkaas wiil ree fiican buu ahaa taliya tusaalena la siiyey walaalkay waa mahadsan tahay gabooyuhu waa dad badan meel kasta ay soomaali joogto way degaan macalinkooda waxaan arkay midig leh whatsappanka wada hadlay arjaynan jooga war meel kasta miyaan degnaa meel kasta waan joognaa meel kasta anu waxaaban aaminsanay gaal iyo islaan iyo carab iyo meel kasta waan degannahay laakiin annaga awooyaashayda horaana habaaray habaarka meel unagaga dhacay ma garanayno waayo annaga aad tuulo yarna xitaa u yeelan weyne tuulo yar iyo kaya kala dhaho buudlaan imika xisaabsan baan leenahay hadda haddan tuuladaasan anaga hubkaba dhiganaynaa tuuladaasan u guuraynaa beero ka dilaacsanaynaa maxaa la dhahaa jibaad ka samaysanaynaa kii noosoo dhawaada baan kaga hurkufsiinaynaa run markaan isku sheegnay soomaaliya waxaa inanaa shantaada farood kaa celin sharci kaama reebo ma fahmaysaan waxa weeye qof lay markuu qori qaato allah waa ina hebel waa ninkanba waa nin geesiya qori buu wataa qabiilkiisa loo dabadhaqayaana waa qabiilkii hebel isbaaru dhigta waa inaan isbaaru dhigana annagana waa inaan dagaalana maalin kastama waxaan ku jirinaa baryo iyo tuugo iyo hana la guursado waxaan dhaha hablahayana la siiyo hana loo daayo maxaan dhahay maalin kasta ma dhahayno no waa isoo dhammaatay taas waa la soo afjara
wadamada gaalada aan joogno dadka gaalada ah ayaa maanta anaga noo dhaama wallahi wa billahi oo tolahay in waxaan uga caaway ilmaha gabooyaha ninka soo dilay inuu ninka gaalka ay dhaamo taas uga si sharci buu isiyo waxaan koray shaqo isiyo gacantaada maale oo nabadgelyo isiyo meel aan igu xusuureysan in baan taaganan jooga ma fahmaysan imma kana ka hadlmayna sidan meel kasta ay dowlad joogto meel kasta ay hay'ad joogto meel kasta maanta aan ku noolahay waan geenina xafiis kasta meel kasta gabooye kasta uu jooga qurbaha ku badiyeen adin weynaha Soomaaliya meesha joogtid uu kula jooga gabooye ma fahmaysan meel kasta waxaan geysanayna waraaqahayaga dib hal isku soo wada baaro hayna la wada celiyaha isku baabaano wadanka hayna lagu wada celiyaha isku baabaano asxa sida ma aragtay South Africa dadka loo marmarinayo kala noo wada mariya marka geeridu waa xaq adoo xabad qaato caadi bash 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 inoo looga siiyana loo la qaato wallahi noloshna hadda ku jira dadkiga ku jiraan aniga hadda dib ma qabo alxamdulillaahi rabbil caalamiin waan nadanahay waan soconayaa laakiin waxa dib ka qaba kuwa aan meesha aan kaga imid baa dib ka qaba ma fahmaysaan inta meesha ku jirta afarta odaya dowladaha noogu jirana meelaha noogu jirana qoto qoto wax ku cunaya dadkooduba ma arkayaan hoos ma weegi maayaan shacabkooduba hoos weegi maayaan ma fahmaysaan marka qabyaalad may dhamaanin qabyaalad may dhamaan Soomaaliya markii doorashadu ay dhacday oo 1617 ka doorashadu ino dhacday waxa tiray qabyaalad way dhamaatay wallahi wax dhamaaday male oo billahi wax dhamaaday male qabyaaladu ugu xumeyd baan la saaraya xoog ugu xumaa baa wali nahaysta marka aad baan idin salaamayaa Amerika sta joogtan umada Soomaalida wali wayna jecelnahay wali wayna soo eegayna bal intan lahayn anaga wal hor waxaan lahaa gogosheeda dacalkayga noo banaya Soomaali aan ku soo fadhiisanay Soomaali markan la yaano Soomaali baan hay wali Soomaalinimada ka baxay waxaan maqal jiray qof aad diin ka baxay wallahi haddii laga baxay Soomaalinimada oo la isku saxiixay qabiilada kale ya gaanaas iyo maxaa la raayshay Ugandaiska iyo Kenyaati iyo Ethiopianka haddii la saxiixayo horeenka gali laha sa imu badheen waa mid gaad imu badheen de fahmisa hadda Soomaalidu waxa ba kan tabo shaqadii meel laga shaqeynayo xitaa qurbaha in la gaaladi la barba kanaan mid gaad iyo kanaas ee hebil kala ah haye imma kan qurbiina anaga ka tabad maadeen jannadina wadoodiidan qofka jannada laga waayo mid gaad ah ba leedhiin war qofkii jannada laga waayo yaa qofkii jannada gala mid gaan ah taasan anigu ino leeyahay kii jannada jab dhahay mid gaan ah taasan anigu ino sheegaya ninkii jannada gali waaya ayaa maxaa lahaa in hebel laan dheera taasan ino sheegaya ma fahmaysan waxa weeye arinta maanta Soomaaliland oo kaliya ma qosayso Hargeysa kaliya xitaa ma qosayso meel kasta Soomaali degtay qosaysa sidee bay kula tahay ilmahaaga aad dhashay oo waalid inanka walaalka oo kula dhashay intuu gabadh guursado reerkii aad ka doonataan oo sharafka ka doonataan oo loo diido loo dhaho no ma la huseynayo oo haddana tago oo loo diido inantii inanka si jecel yihiin diintii islaamka lagu meheriyo ma fahmaysaa gabadhii markay uur yeelatay waalidkii dhalay intuu yimid walaalkeed iyo naadirkeedba iyo maxaa la dhahaa aabeed intay qabteen gabadhii la dilay silsilad ba gacmaha lagaga xidha laba jeer ba qoorta laga daba xadhiga bliis aan bliis daawada fiidiyooga markan leef kaga baxay intay daawanaysay fiidiyooga beeshkan yaala daawada waxa la sameeyay xadhigba qoodka lagaga xidhay gabadhii laba jeer waxay tiri hadiga hadana way iga jareen hadana way qabteen hadana way iga jareen ma fahmisaan waxa weeye hadana qaloosha la iga dilay dhabarka la iga dilay ilmihii midgaanka ha ma dhalaysid baa liir ilmi midgaana nagu ma dhalaysid baa sidii baa ilmihiina soo gombeyda caloosha ku jaraa bitir gabadhii reerkoodu way soo yariyeen xafada kale ku dhumanaysa inanka gabooyo gurigoodu uu ku carra qori ma haystaan reer landeero ma hada shabka iska ma qaraacayaan qorintii qaataan ari ari soo dhawaada ma dhahayaan waa dad masaakiina oo saboola aan waxba haysan oo intii wax haysatayna qurbaha soo gashay soo tahriibtay ma fahmisaan waxa weeye dadka maanta dib haw eegto dawladda Soomaaliland ya inta Hargeysa joogto ba reer Hargeysa xilka saaran yahay hoos haw eegan taqriirka maanta dib haloo tago maxkamad ay la tigsirina maxkamad waxaan maqla jiray maxkamada heeg ba qofka la saaraa maxkamada heeg ba la tigsirina anagu hadan gabooyanahay reerka iyo qabiilkaas dadku ma sinno kulli aanu dadku ma sinno marka qofka baan ka qabanayna kulli Soomaaliya ka soo hadlay nur Soomaaliland yaa jecel la markan qofkaas aan ku soo gabagabeyn doonaa insha Allah sorry waan ku xumahay qofka kamaradda u furan kamaradna kama qaban karay iska soo xir kamaradda insha Allah walaalkay marka walaalayaan anigu xamoodina maan kasta waxaan la qeylina waxa dhariga maxaa karka ka keena dhariga muxuu la karkara karka maxaa ka keena ta kulaylka ka keena kulaylka anaga maanta waxa qeylada iyo kulaylka iyo quuqa naga keenaya waa dhibkana lagu hayo marka qofka maan ka qabanayna insha Allah soo dhawo walaalo magacaagi meesha joogtid halo walaashay soo dhawo kiiniyad joogta san arkaa adigoo soo dadajiraya hadalkaaga hadka ka xumaa reer kiiniya hadka ka xumaa ka xumahay calaykum asalaam abaay soo dhawo shit waan ku jiray waxaan mooday inay soo gelin marka ana ku celin doono gabadha insha Allah
waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed meel kasta joogtaan dad baa jira na taageersan, dad baa jira ka xumaanaya dhibka na loo geysta, dad baa jira hadda markan hadlayna oohin soo tuubaya, dad baa jira jecel inayna soo wacaan aan koolku u gelin. Ma fahmaysaan? Dadku ma wada sinno horeyna waan u sheegay. Marka walaalayaal meel kasta joogtaan ummada Soomaaliyeed halka raali noqda, xaw shucuurteedu waa iska kacsanayd, meel kasta waan hirdinaynay, laakiin hadda dhibaatada waxay naga haysataa. Hadda 3 dhib oo imika sanadkan gudihiisa aan intan qurbaha joogay ka dhacay waddanka waan idiin soo sheegay. Waa booramiyo Hargeysa, xitaa burca ma gaarsiisano. Waa booramiyo Hargeysa. Please and please, haan isku tagno. Dadkeena Gabooyaha ah meel kasta joogtaan iniguna haan isku tagno, bal inankaas haan soo meeshaan ka soo saarno. Inanta hadday soo raacisay raaliiska yin xitaa magafuhu kolay sanad la fadhiyaan, magafaha dad baaba sanad haystaan iska soo daayay. Haan soo tahriibino, haddana fiise kale u weyn haan soo tahriibino. Maxaa kale loo qaban karayaa waddamada Itoobiya oo kale xitaa hala keeno? Inama labadii wiil oo hore xitaa reerkii horan kaaga sheekay in iniga sheekay inii dulmaray oo inanka walaalkii la xiray oo aabihii la xiray oo walaashii wajiga sakiin lagaga jexjeexo liirsiyey inaan maanta qabiilka gudubiirsaha ku jeclaada boor miyi hantidooda way ka qaxeen. Bal ilaahay baan kugu dheereeyay dhexakan ku noolaanayna way ka qaxeen boor miyi hantidoodii Hargeysa u guureen. Ma fahmaysaan? Hargeysa u guureen. Mustafayna wiilkaa la dhahaa wuu dhibaataysnaa 6 sano xabsi ku jiray, 6 sano, 6 sano xidhnaa. Waxa aan sameynay lacag baa whatsappadan lacag uga gurna qabiilkayga isku tagay orda magti ninka waan bixino. Ma fahanteen? Magti ninka sidii baan ku bixinay, sidii baa lagu soo daayay. Markii la soo daayay maba ninkii midgaanka habartan oo baryay baa la yiri reerkaba wuu qaxo Hargeysa tagay. Waa la siiro kala dhaamaa baan siiray. Markaa Hargeysa de laguma yaqaano, isagii lama yaqaano, laakiin boorma waa laga yaqaanay. Oo hantidiisi iyo rayiskiisi iyo guryihiisiba wuu ka tagay. Noloshaas u kale xagay taallaa. Maalin kasta maan sii qaxayna, maalin kasta ma Soomaalida kale baxaan dhahayna, maalinba meesha kasii quux. Maanta laga bilaabo annaga khaatuma isteebbaan u guurayna. Khaatuma isteeb boos nooga bannaani aan umalaynaya. Taas ayaa noo ballanaya. Insha allah aad baan idin salaamaya. Intay daawanaysa kaliya laabaan idin leeyahay. Walaashiin xamdi kalgacal. Waxa weeye wixii dhibaato wada ilaahay ha naga qabto. Maanta ka dambe ilaahay baan u dacoonaynaa. Maanta ka dambe ilaahay baan u dacoonaynaa. Qof ilaahay lagu reebay, qof ilaahay lagu reebay. Yaa muxuu adduunka sugaya? Warrabadaan baa soo gelisay ilaahay ka cabsada. aad baan idin salaamaya insha allah. Jannada inoo ballana, jannada inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxa way intiiga xumaata koo biyaha cabto, markay cabto iyada iska degi doonta. Qof shucuurtiisu kacsan tahay maaha, oo hooyo ah oo dhibaataysan oo gabadha iyo inankaba u hadlaysa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. saasan iniga ka tegay insha allah.